لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحان كقلينا عشر كي سقالي اللباطنات تفسير كقرآن كريم كه عشر كي نوح ما انتكب اللبان يا آيات اللبب قول لباطني أفر سورة البقرة. إلهي سبحانه وتعالى آياته قدام بي وحن نوغس وشاكي دمر كعادة قبه سيد اللولا نغميه aan iyo marka ay banaananayso in lala kulmo oo ah marka ay dahaar qaataan iyo sidoo kale meesha ninku xaaskiisa uu kaga kulmayo halkan ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu nooga sheegaya dhaarta waxa la yiraahdo qofka muuminka ah horta ma fiicna inuu dhaarta badiyo ama uu dhaartaba sabab laan inuu ku dhaarto hadii dhaartu been tahayna hada al yamiinul ghamus ayaa la yiraahdaa dhaartii qofka naarta tiin bisiinayso oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dunuubta ugu waaweyn uu ku daray akbarul kabaa'ir nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam al ishraaku billah wa cuquuqul waalidayn wa qatlu nafsi walyamiinul ghamuus uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam aw kama qaal waa ilaahay wax lala wadaajiyo waalidka lagu caasiyo naf ilaahay xarimay oo la dilo iyo dhaartii beenta ahayd laakiin dhaartii kaloo caadiga ahayd ayaa xataa la rabaa qofku inuu ka digtoonaado waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dhaartiinna ha ka dhiganina sabab aada wax ku diidaan oo qofkii aada rabtaan inaad wax u diidaan ama waxa aada rabtaan inaad diidaan oo dhan inta ka dhaarataan ha dhihinina ha dhow waxaas ma samayn karo oo waa dhaartay marka ilaahay wuxuu leeyahay walaa tajcalullaaha ilaahay ha ka dhiganina curdatan dadab liaymaanikum dhaarihiina dadab ha uga dhiganina oo waxa weeye ilaahay ha ka dhiganina wax ku dadban dhaaryaalkiinniyo ay maantan hadda waxaa looga jeedaa afcaashii wanaagsaneed afcaashii wanaagsaneed wax ku dadban oo ku hor go-an ilaahay ha ka dhiganino oo an tabaruu inaad baarinimo samaysaan ilaahay dadab ha uga dhiginina wa tattaquu oo aada cabsataan oo wa tuslixuu aad hagaajisaan bayna annaasi dadka dhexdooda oo waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ku dhaarataan masal inaad tidhahdaan wallaahi inaan waxa samayn wallaahi inaanan ku baarinimo falayn wallaahi inaan markaas hadhow aad tidhaahdid waxa weeye anugu ilaahayan ku dhaartay haa aayaddan marka ay soo degaysay waxaa la yidhi asxaabigii la dhihi jiray cabdullaahi ibnu rawaaxa ayaa wuxuu ka dhaartay seedigiis inuu la hadlo nucmaan binu bashiir uuna maslaxo dhex dhigo asaga iyo walaashiis macnahaas nucmaan binu bashiir xaaskiisii oo cabdullaahi ibnu rawaaxa walaashiis aheyd iyo asaga inuu dhexdhexaadiyo ayuu ka dhaartay markaasaa ilaahay leeyahay ha ka dhiganina dhaarta sabab ilaahay dhaarashada ku dhaaranaysaan ha ka dhiganina sabab inkahorstaanwaaka samaynaysa haddii qofku marka uu dhaarto hadiiburiyo inuu wixii khayrka ahaa uu sabab ka dhaartay kabacdina dhaarta uu ka kafaaro guto oo soonkii la yimaado ayay kafaaradii dhaartay haa lama ogola marka inaad dhaartaada ka dhigatid wax sababahoo aad qofkaas inta ka dhawr waa dhaartay waxaas ma samaynayo waa dhaartay qaraabada ma xiriirinayo waa dhaartay sidaas ma yeelayo haa marka waa tii sayid abubakar oo kale marka uu ka dhaartay ninkii misdac ahaa ee wax ka faafiyay ifkigii inuu xiriiriyo wati walaa yatali ulul fadli minkum walaa tajcaluu allaaha ilaahay ha ka dhiganina curdatan wax ku dadban ama cillad oo diid ma ah cillad diidaysa liaymaanikum dhaarihiina ha uga dhiganina cillad maanica ah ama maaragtay wax ku hor go-an dhaarahan hadda waxaa loo jeedaa waxa weeye afcaashii wa wanaagsaneed oo aada samay lahaydeen ilaahay wax ku hor go-an ha ka dhiganina an tabaru allah baru inaadna baarinimo samayn ilaahay sabaaku inaadna alaqabsan sabaa
hagaajin oo sidaaudayno dadab ku horgo-an ha ka dhiganina an tabarow inaad baarin oo watatab u cabsataan oo watuslixu u hagaajisaan bayna naasi dadka dhexdooda aada hagaajisaan cillad ama wax ku horga-an oo ku dadban oo isku aadiyey ha ka dhiganina oo ha dhihinina anigu ilaahay ayaan ku dhaartay waxaas ma samayn karo waa dhaartay ha dhihinina ee dhaarta buriya ha kafaaradiina la imaada wax wanaagaana sameeye wallaahu ilaahay samiicun alla maqlaya weye waxa aa leedihiin caliimun haddana og waxa aa samaynaysaan afcaashiina iyo hadhan sam og aayaddan aan gelayna ilaahay wuxuu noogu sheegayaa dhaarta midda la isu qabanayo iyo midda aan la isu qabanayn dhaarta qofka loo qabanayaahi waa wixii uu ku talagal ugu dhaartay laakiin wixii isagoon ogeyn carabkiisa soo maray maya wallaahi ha wallaahi waxyaalaha noocaasa carabkiisa soo maro laalbaya uasbama qabto qofka ilaahay wuxuu leeyay laa yu'aakhidukum ullaahu ilaahay idinma qabanayo billagwi shayga laaqiga ah fii aymaanikum dhaarihiina dhexdooda hadalka laaqiga ahoo saas weye wallaahi may wallaahi ha wallaahi taas carabka iskaa socota taas ilaahay subxaana watacaala idin qaban mahayo raxmadiisa ayay tusinaysaa walaakin ma haddana macaaamlaakin yuaakidukum ilaahay wuxuu idin qabanayaa lakin yuaakidukum ilahay wuxuu idin qabanaya bimaa kii kasabad ay kasbatay quluubukum quluubtii waxay shaqaysatao waxa ay u qasaday niyad ahaan uu u sameeyey iyo ku talagal bimaa caqadtum laimaan wakii ilahay lahaa wixii maaragtay qalbigu talagal u sameeyey oo u qasday kaasaya ilahay subxaana watacala idin qabanaya wallahu ilahay kafuurun ala dhaafayo weye qofkii dambi inta ka dhaca ka toobad keena xaliimun haddana alla dulqaad badanoo waa uu sugayaa oo qofkaas ilaa waqti uu helo ilaahay subxaana watacaala ciqaabkiisa uma soo dedejinayo aayadahan soo socdhan ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaga hadlayaa arrimaha qoyska bulshadii hagaajinta ayaa ilaahay subxaana watacaala markaas ka hadlayaa aayadan koodla wuxuu ka hadlayaa waxaa leeda aliila dhaarasho haddii ninku xaaskiisa u ka dhaarto oo uu yidhaahdo kuma galmoonayo kuma tegayo kuma jimaacayo haddii uu yidhaahdo xukumkeedu maxay tahay maxoru iska yahay ragga qeyba waxaa laga yaabaa inay moodaan waxay rabaan inay samayn karaan ma ahan sidaas awoodda lagu siiyey iyo ma ahan macnaheedu inaad xor tahay oo waxaa rabtay samayn karti ilaahay wuxuu leeyahay liladiina kuwii waxaa u ahaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim xaasaskoodii ka dhaaranaya tarabusu arbacati ashhurin afar bilood la sugitaankooda afar biloodaa la sugayaa haa ninku hadduu xaaskiisa ka dhaarto inuusa u galmoon oo masalan ba mutlaqan u dhaarto ma kuu galmoon ayuu yidhi isagoo caafimaad qaba iyadana ay caafimaad qabto oo awooday la kulankii waqti dheeruu sheegay ama maahana waaba iska idlaaqa afar bilooda la sugayaa afartaas bilood haddii uu dhammaysto laba maada mida laga rabaa ninkaas inuu xaaskiisa u tago u galmoodo iyo inuu furo wax kale ma jiraan mar dambe ma sii dulansanaanaysa gabadhaas afartaas bilood ajaanis la siinayaa haddii uu afartaas bilood ku oofi waayo xaqeedii waa inuu u galmooda oo u tagaa kafaarana la yimaada ilaa waa dhaartae kafaaro gud waa inuu la yimaada haddii uu afartaas bilood ku oofi waayo dalaaqa laga raba haddii uu furi waayo xaakimka ayaa hal dalqad uga furaya xukunku waa sidaas marka ilaahay wuxuu leeyahay kuwii dhaartay xaasaskoodii ka dhaartay waxay leeyihiin liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim dumarkoodii xaasaskii loo jeeda ka dhaaranaya tarabusu arbacati ashhurin afar bilood la sugitaankooda afar bilooday sida caadiga ahaa leeri gabadhu si caadiya ninkeeda u samri kartaa afarta bilooda la sugaya fain faa-uu haddii ay laabtaan oo dhaartii inta ka laabtaan ay xaqii oofiyaan ee gabadhii xaqeedii u gudaan fa ina allaha ilaahay kafuurun alla dhaafaya weye dembigii ka dhacay wuu u dhaafayaa raximun alla naxariisanaya wey haa
marka saasa laga raba hadii uu ninkaasi oo fi waayana waatan wayna azamu hadii ay go'aansadaan at-talaaqa furitaan oo uu ninkaani uu xaaska sidaas uga tagi rabo fa inna allaha ilahay samiicun alla maqlaya way waxa uu leeyahay ninkaasi iyo ragga saas sameeyay caliimun alla og weeye waa la socda alle marka hadii ay xadgudub sameeyaan maadaama alla maqlayo la socdo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalinka qiyaamka goynaya marka gabadha ama xaqeeda ha u oofiyo ama ha fasaxo ragga ilaahay yuuse ka xirin labadaasaa laga rabaa haddii uu samey waayo ee fasixi waayo xaqeediina oofi waayo qaadiga islaamka ah ayaa hal dalqa uga furay dalqad ayuu uga furaya waayahay intaas waxaan uga soo baxnay dhaartii halkan waxaan kaga hadlaynaa gabdhihii la furay ciddadoodii gabdhihi la furay ciddadoodii ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya ilaahay wuxuu leeyahay walmutallaqaatu kuwii la furay gabdhihii la furay yatarabbasna way suganayaan bianfusihinna nafafyaalkooda macnaha anfusahuna nafyaalkooday sugayaan thalaathata quruu'in daahiryaal oo saddex quruu'a qariga daahirna waa leeraa caadadana waa leeraa sida shaaficiyadu mareen daahirki wey saddex daahir gabadhii markii la furo ayadoo daahir ah aan lagu dhex wadin oo lagu dhex tegin saddex daahiray sugaysaa ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahy saddex daahir ayay sugayaan oo ciddadeedii ah waxaa marka meeshaan muhiima in la fahmo dumarku hadda masale waxaa jirta iska qaateen oo ay ku dhaqmaan oo ay mar kastaba ku sheekeeyaan dumarku isku ciddo ma ahan gabadha haddii dhiiggeedii go-oo masalanba ay weynaato cidday leedahay gooni ah haddii dhiiggeedii socdana ciddo goonihii leedahay haddii ay uur leedahay ciddo goonihii leedahay haddii ay laga dhinto ciddo goonihii leedahay gabadha marka laleeyahay saddex daahir ay sugaysaa waa gabadhii dhiigga lahayd oo dhiiggeeda caadada u socday saddex daahir ayay sugaysaa waayahay haddii laakiin gabadha dhiiggeeda caadada ahi uu go-oo ay dhaaftaba waqtigii caadada gabadhaasi saddex daahir ma sugaysee waa saddex bilood saddex bilood wey tii uurka lahayd waa ilaahay uurka ay ka dhashay tii laga dhintay waa afar bilood iyo tobanka habeen marka waxaa maanta dumarku yidhaahdaan kulligood saddex bilood waa joogay tii xataa dhiigga laheed oo caadadii dhiigga ah uu joogay a waxay leedahay saddex bilood waa joogo guurkii furitaankii saddex biloodaan ka jooga ciddadeedii waa dhammaatay saddex biloodaan jooga sax maantaas waxaa dhici karta saddexdan bilood inaan daahirkaaga adiga ku dhammaano gabadha uu dhiiggeedu daahdaaho haddii ka waran saddex bilood aadba laba daahir kaliya joogto ma guursanaysaa maya marka waa in gabdhaha muslimaadka ay fahmaan diinta iyo fiqhiga fiqhiga iyo axkaamta islaamka inay fahmaan weeye saddexda daahir aa gabadhii laga rabaa hadday caadadeedu socoto haddii ay dhaafto waqtigii caadadana saddex bilood wey taasaa saddex bilood iskale marka gabadhii yareed yasa dhihin saddex biloodan joogaa adaaba isdilay sidoo le dhiiggeyga caadada ah uga hore go walaa yaxillu ma bannaana lahunna gabdhihii uma bannaana an yaktumna inay qariyaan maa kii inay qariyaan khalaqa allaahu ilaahay uu abuuray fii arxaamihinna riximyaalkooda iyo minkooda minankooda ilaahay minkooda wixii ilaahay ku abuuray riximkooda ilmagaleenkooda waxyaalihii ilaahay ku abuuray inay qariyaan uma bannaana in kunna hadday yihiin yu'minna kuwa rumaynaya billaahi ilaahay iyo walyowmi maalinkii rumaynaya alaakhiri dambeeyey oo gabdhuhu hadday muuminaad runa yihiin inay caadadeedii go'day ciddadeedii inay go'day iyo inay soo go'in ayaga keliya laga ogaa karaa marka ilaahay hadday yaqaanaan iyoysa qarin uma bannaana marka riximkooda waxa lagu abuuray hadday uur leedahay waa inay sheegtaa haddii ciddadeedii baalkii iyo dhiigga caadaa ay qabto waa inay sheegtaa ayada kaliya laga ogaa karaa ayada laga ogaa karaa marka ilaahay waa wacdiyo gabdhuhu waxa ilaahay riximkooda ku abuuray iyoysa qarin hadday muuminiin yihiin waayahay marka inta ciddadoodii ay socoto waxyaalaha laleeyahay yaysa qarin waxaa keenaya
ciddadii intii ay joogto haddii dalaaqeedu uusan dhammaystirmin ninkeedii xaq u leh inuu ceshado haa marka hadday qariisoo tiraahdo ka waran aniga ciddadaydii waa horay go'da iyadooba isla ninku yuu ku ceshan gabadhaas muuminad runa haysa ahayn muuminad runa ayaysa ahayn marka ilaahay ha ka cabsataa ilaahay leh wabuculatuhunna nimankoodii zawjajkoodii furay nimankoodii ayaa ah xaqu xaq u leh biraddihinna gabdhaha la soo ceshigooda fii daalika arrinkaas dhexdiisa oo inta ay ciddadii ku jiraan ninkeediia soo rajciyeysan kara haa ciddadii waa ogaanay laakiin inta ciddada ay ku jirto ninkeeda xaq u leh oo soo rajciyeysan kara laakiin ciddada hadday ka baxdo dhaafto ninkeedu wuxuu la mid noqonayaa ragga soo doonaya haddaan saddexdii dalaaqa ka dhammaan guur cusub ayuu xaq u leh haa haddii laakiin saddexdii ka dhammaato waxa weeye taas nikaax ma jiro waa inay nin kale iyo guur kale iyo hawl kale la galaa waxa weeye waa noo soo socota masaladaas marka wuxuu leh ilaahay nimankoodii ayaa xaq u leh biradihiina gabdhahaas inay soo ceshadaan oo soo rajciyeystaan fii daalika waqtigaas dhexdiisa nimankooda xaq u leh inay soo ceshadaan waa goorma ninku ma iska soo cesho karaa gabadha maya in araaduu haddii nimanku ay rabaan islaaxan hagaajin haa hadday islaax doonayaan oo ay rabaan in ay reerkii si khayr iyo wanaaga ku maamulaan gabadhii xuquuqdeeda siiyaan cadaalad ay kula dhaqmaan markaas ayay soo cesho karaan haa haddii laakiin aysa islaax doonayn haddii ay soo ceshadaan ilaahay ayaa ka goynaya ha ogaadeen ilaahay subxaanahu wa tacaala in araadu islaaxa ule ilaahay kow gabdhuhu marka iska haysa maahan iskaga cayaar maa xuquuq ay kugu leeyihiin ilaahay wuxuu leeyay walahunna gabdhuhuna waxay leeyihiin mithlu ladii kii oo kale calayhinna korkooda ahaaday bilmacruufi si wanaagay ku leeyihin oo xuquuqda ayaga lagu leeyahay oo kale ayaguna leeyihin xuquuqda iyada lagu leeyahay ee la rabo ninkan inay u oofiso oo kale ayaa iyaguna leeyihiin haa kow macaa ninkeedii marka ay kulmayaan inuu isu soo udgiyo oo isu soo carfiyo oo dhar qurxan usoo qaato ilayna cabdullahi ibnu cabaas wuxuu dhihi jiray allah ka raali noqda asxaabiga jaliilka ahaa xaaskayga waxaan jeclahay inaan isku soo udgiyo isu soo carfiyo sida iyadaba inay isku soo kay udgido aan u jeclahay maxaa yeele ilaahay wuxuu yiri u yiri walahunna mithlu ladii calayhinna bilmacruuf waaye walirijaali raggii waxaa u sugnaaday calayhinna gabadha korkooda ugu sugnaaday darajatun martaba dheeraada oo waxa weeye xaqa waa gabadhuna xaqay ku leedahay ninkuna xaqu ku leeyahay laakiin martaba dheeraad huu leeyaho maadaama uu biilayo oo hogaamiyihii qoyska uu yahay darajadaasuu leeyahay darajadaas marka waa darajo takliif iyo mas-uuliyad ah ee ma ahan darajatu tashriif waxa weeye macnaha inuu ka sharaf badan yahay maaha sharaf badnida labadan qof waxay u noqonaysaa ina akramakum cinda allaahi atqaakum haa waxa weeye labadiina kan sharafta badan waa keen alla agtiisa ku cabsi badan marka ragga qaarkood oo mooda in oo gabadhu wax bah dilan oo liidata taho oo markii gabadhu ay hadashaba leh bilcaana tahay iyo maxaa tahay iyo waxa weeye ha ka digtoonaadeen waxaa mooda wadaadadii in oo diinta markay ka hadlayaan ay shahwada naftooda iyo sida dawladuhu rabaan kaliya ay ku hadlayaan waxaa maqlayay hadda wadaad waa dhaweed ka hadlaya waddanka sacuudiga oo markii laga hadlaya gabadha ma la sii karaa laysanka gaari wadida ayuu wuxuu leeyahay lama sii kara maxaa yeele caqligeedu waa bar haa caqligeedu waa nis u yiri haye qof marka caqligiisu nis yahay oo nimanka caqligiisa niskiis uu yahay miyaa la sii karaa huu yiri isagoo dadku wuxuu u akrinaya weydiina wuxuu leeyay masjid dhan ka leeyahay haddii caqliga nis laga dhiga ka waran laysana lagu sii karaa markaasay maya dadkii leeyihin wadaadkaas caqli xumadiisa laysan ma la sii karaa uu wuxuu rabaa caqligeeda inuu wax uga sheego iyadana ilaahay wuxuu hogaan oga dhigay oo mas-uuliyad u saaray in ay bini aadamka dhan hogaamiso inay bini aadamka dhan tarbiyeyso ninka madaxda kan shiikha ah kan geesiga ah kan hantiilaha ah kan caanka ah nin kasta yaa soo tarbiyay hooyaa soo tarbiyeysay haa nin kasta hooyaa soo tarbiso nin kastoo fiican oo rag ah hooyaa soo barbaarisay soo korisay soo toostoosisay asagaas xataa hadlaayo yasaay hooyaa soo korisay marka wuxuu rabaa inuu gaari ma wadi kartaa uu ku xaqiro masalada gaari wadida iyo wadi la-aanta waa masalo kale laakiin sida wadaadkaas hadalka u dhigay waa si been iyo baadil ah
عقلجيدا نس اه لوغما ديدين waxa weeye qof ugu diida ma jirto ha marka uu ku qaldan yahay aad ugu qaldan yahay uu ku gafay diinta islaamka inuu sidaas uga hadlo gabadhu ugu jeesjeeso waaye marka ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay aan darajo ay raguleey marka darajadaasi waa in oo qawaamnimadkii qawaamoonada weey inay nafaqeeyaan weey inay mas'uuliyadii qaadaan weey laakiin ragga maanta xaqiiqada markii leeyahay reerahoodu waa dayaceen Soomaaliya iyo wadankii markii la joogay waxa la arki jiray hadii reerku burburo in oo aabuhu u caruurta haysto qurbihi waxa arkaysa ilmihi oo dhan hooyadii haysata kaligeed iska wadata aabihi dan kama leh waa uu dayacay waa uu nacay xataa qaarkooda waxa lagu baryaya war ilmihiina soo arka hadday ayadu u diido tirad hayga arkin qurbaha nidaam ka jira oo waxa weey ragii qaarkood qataraba laga yaaba inay galaan qaarkood booliis loogu yeero haddii ayadu u diida ayada dambiga iska leh laakiin rag badana ilmahoodii nacay oo dayacay oo ayagoo xoog laho meelaha shaqeysanaya hooyadii kaligeed ilmihii ay jiidanaysa marka ilaahay ha ka cabsadeen raggaasi ilmaha ayaga dhalay yeesan ku dayacin waayahay waayahay hadday kala tageen xaaska ilmaha yeesa kala tagin yaan la isdulmin oo qaarkood dumarkii markii ay ilmihii la haraan laftigoodu aabahoodii ku dirayaan aabayaashii qaarkood ayagoo ilmihii loo ogol yahay ayay hooyadii ku dirayaan waxaasoo dhan waa dembi weeye waxaa la rabaa in ilmuhu aysan saameyn ku lahayn ama shaqo ku lahayn waxa idinka idinka dhexdhacay ha wallahu ilaahi caziizun allah amarkiisa u qaaliba oo amarkiisa uu fulayo oo xukumkiisa iska leh weeye xakiimun haddana fal suubano wax kastaba meeshii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay ayuu dhigayaa haa hal shayna meel qaldan ee qaldan ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhigo intaas ayaan casharkeena kusoo koobayna wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh